ومريقة دنيادو مقع أي منصب كان مولا كوديقو ومساري ويلكني مسلم ويا دين شعل مدبكي سمارين إيا مدو وماهي مدان وداقنا مركي دين تدافتو قارة دينا مانديق بوميل دحكويا لاميشو كصوبحي محمد صالح مشاهدين الكرام إتانا مقودقلين تاريخ دا لاعب كوبدا عكتا هل ييغا رير مصر لاعب كوحدا ليفربول إياكا شاكين توايهي ساكوبدا عكتا حد ياي تايمركي كوبادا داركتو موقال أنك باهين إيا حالكن وحان كلاي هاي إيا ريستاق لايك إيسار سبسكرايب إيسار سيادو لسعو دبرنا مجيدة دنبي كومان تيغانا قيتو فالادا كسوقر محمد زالا magaci soo dhameystirna waa maxamed saalax khalida waxaanu ku dhashay 15kii juun sanadkii 1992 magaalada bisiyool oo ku taala dalkiisa masar waxa uu la dhashay laba ruux wiil iyo gabadh wiilka oo ahaan isaga ka yar lagu magacaabo naasir waxa dhalay aaba ganacsada aha iyo hooyo guri joog ahayd waxa uu guursaday saaxiibadiisa dugsiga ama saxligiisa waxbarashada waqtiga badan ay soo wada qaateen sanadkii 2013 Emaajid Maxamed isagoo ka calaraya inay dadka dalkiisa iyo dadka Islaamka ku xantaan markii uu sameeyay sanadkii 2013 midowga kubada cagta ee Yurub inuu xiriir la sameeyo hablaha reer galbeedka ama se reer Yurub Maxamed Saalax hadii aad taqaano Maxamed Saalax kubada cagta ciyaara kasoo saftay mid ka mid ah horyaalada Switzerland soo maray Chelsea maantana ah laacibka kooxda kubada cagta ee Liverpool oo aad loogu dhaarto waxaa uu dalka Masar ka yahay askari marka loo baahdo hawlgallada ciidanka fulin kara inkastoo aqliyada caadiga ah ee shacabiyadda uu sameeyay ay diidayso inay taasi dhacdo haddana waxa uu soo maray hawlgal ciidannimo taas oo si raafa loogu daray dalkiisa Masar 82 jirkan gool kulaaga wacani waxa uu ka soo saftay naadiyo ka dhisnaa dalkiisa oo ugu weynaa naadigii uu saameynta weyn ka sameeyay lagana soo qaatay muqaawin uu Carab kaas oo ku soo dhigay wadare cajiib ah xidigan soo maray kooxaha badan xitaa marka loo eego reer Yurub ee soo maray xitaa kooxda u ciyaarta caasimadda Talyaaniga ee Roma oo ka dhigay wadare cajiib oo ilaa imka lagu xuso taariikhda Talyaaniga ayaa waxa uu sameeyay fal aad uga cadhaysiiyay koox uu ka mid ahaa markii koox la ciyaaraysay oo ka socotay dalka Israa'il naadigaas oo ka maraatay inuu ciyaartoygu si toos ah u salaamo kuna mashquulay kabiisa ugu dambeyn kulankii labaad ayuu qaafeer ahaana u salaamay ciyaartoyadii kooxda ka socday Maxamed Saalax waxay u dhashay murugadiisu amase u dhalay hal gabadh oo ugu magac daray magaalada Makkah. Gabi ahaan waxaan intaa kusoo gabagabaynayaa ka sheekaynta Maxamed Saalax waaniga wareer gooyaalka daawanaysa wadriya filmisa DIT markii koowaad soo boqoto horna aad urug muuqaalaan baahanyo waxaanu soo baahin doonaa muuqaalo kuwaas aanu kaga hadli doono ciyaartoyda jilayaasha fanaaniinta iyo dhammaan dadka caanka ah haddii ay tahay markii koowaad aad soo boqoto fadlan ku soo biir oo subscribe saar furo